mid ka mid a beelaha dega gobolka u dulo maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel Sawe gudaha magaalada Buurama ayaa waxay ku dhawaaqeen gudi dhalinyaro oo ka shaqeyn doona arrimaha siyaasadda ee mid ka mid a beelaha dega gobolka Nawdal Suldaanka guud ee gobolada Galbeedka Soomaaliland Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo imaamka guud ee gobolada Galbeedka Soomaaliland iyo xubno ka mid ah hodayaashii wax garadka kala duwan ee mid ka mid a beelaha dega gobolka Nawdal ayaa waxay maanta si rasmi ah ugu dhawaaqeen gudi dhalinyaro oo ka shaqeyn doona arrimaha ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee fooday nagu soo haysa gudigani maanta ay u imaamadeen arrimaha siyaasadda mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay ka koobnaayeen 12 xubnood kuwaasi oo ka shaqeyn doona ayaha siyaasadeed ee mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal iyo sidoo kale ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee dhowaan fooday nagu soo haysa inaan shaacino cod kasta qusayso aan u sheegno guddi beelaha barcafan dhowaan ay sameeyeen oo dhallinyaro ah 120 ka koobnayd 12 reer oo 10 halkana maanta aynu hor fadhiyaan 12-kii guddida ahaa filinta ahaa guddidaasoo macnaheegu yahay guddida siyaasadda iyo abaabulka beelaha habracfaan macnaheegu yahay anu idannay dhalinyarada aqoonyahanka waxaan u idannay haddaan nahay dhaqanka iyo siyaasadda waxaan si cad ugu idannay in ay yihiin guddida siyaasadda iyo abaabulka kambeynka beelaha habracfaan hadalku waa inta ah suldaanka yidhi waa duqi reerka waan isu raacsannahay idinkana waa sidaad wax soo dhiseen waan ina aqballay garabkiina allaha galo sidaa ku shaqeeya waxaa tiin mustaqbalkii ragga imika loo shaqeynaya intiina weeyaan anagu waaban ka weynaana imiko ka garcasaana ee idinka waxaa la doonayaa inaad shaqaysaan ood ka muuqataan qayrkiin salaanta dabadeed sidaan wax loo soo dhiga arrintan waa si farxad iyo bashbash iyo reerayn leh oo ka reer walbaa ka maqan kii kalaa ka maqan midna ma way ka reebanta waa loo dhahay arrinta waan aqbalay innamada dhalinyarta waan aqbalay xilkan allah ku ashtiro wax weey dadkii isku duuma ee kasta ee ha wax qabsanaya shigu reesaba sheegeen waxa weeyaan waxaan nii sheegaa dhallinyartaydii haddaa tihiin abarcafaan maanta madasha uu noogu yeedhay haddaanu nahay waqaashii iyo dhallinyartii maanta uu idmay ee 120-ka ahayd ee 12-ka laga soo reebay maanta waa kuwaan hor fadhiya waa sidaa uu suldaanku yidhi kulayto hawsha laydinku diin maayo waa laydinla wadi doonaa waxaan idiin sheegayaa oon halkaydi ka caddaynayaa inaan meel kasto idinla gasho idinla gali doonno aan berberkiina taaganahay wax kastoo idin hor yimaadana idinla xallin doono wax kastoo adkaadana aan dusha idin kula qaadan doono